waa codka abuur cusub iyo barnaamijkeennii kibis maalin nagu filan oo ay alaba idiin soo jeediyaan anigoo ah nuur iyo xaaskayga hoob. dhegaystayaasha ina dhegaysanaya meel walbaad naga dhegaysanaysaan, waxaan idin leenahay qalbi furan kusoo dhowaada. maanta waxaan jecelnahay inaan idinla qaybsano cashar aan ugu magac darnay waa inaad mar kale dhalataa. waxaan kasoo qaadanay injiilka Yuuxana cutubka 3 aayadda 1 ilaa 15. waa qiso dhex martay nin wadaad ah oo Yuhuuda iyo Masiix. bal nuuro noo aqri horta. kadib waan isla faahfaahinayna. haye soo dhowaada. waxaan idinkaga akhrinayaa sidii hoob noo sheegtay kitaabka injiilka Yuuxana cutubka 3 aayadda 1 ilaa 15. waxaa jiray nin ka mid ahaa farisiinta oo la oran jiray Nicodemus oo Yuhuuda taliya u ahaa. isagu habeenkuu u yimid Ciise wuxuuna ku yiri, macallimow, waanu ognahay inaad tahay macallin ka yimid Ilaah, waayo ninna ma samayn karo calaamooyinkan aad samayso haddaan Ilaah la jirin. Ciise ayaa u jawaabay oo ku yiri, runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kale dhalan boqortooyadii Ilaah arki kari maayo. Nicodemus wuxuu ku yiri, sidee baa nin mar kale u dhalan karaa isagoo duq ah? miyuu mar kale uurkii hooyadiis geli karaa oo ka dhalan karaa? Ciise baa ugu jawaabay, runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruuxa boqortooyadii Ilaah geli kari maayo. waxa jidhka ka dhashaa waa jidh, waxa ruuxa ka dhashaana waa ruux. hala yaabin haddaan ku leeyahay waa inaad mar kale dhalataan. dabayshu way u dhacdaa meeshay doonto, waxaadna maqashaa xiinkeeda, laakiin ma ogid meeshay ka timaado iyo meeshay u kacdo. waa sidaas oo kale qof kasta oo ruuxa ka dhashaa. Nicodemus ayaa u jawaabay oo ku yiri, sidee baa waxyaalahan u noqon karaan? markaasaa Ciise u jawaabay oo ku yiri, ma waxaa tahay macallinka Israa'iil oo aadan weliba waxyaalahaasna garanayn? runtii waxaan kugu leeyahay, waxaanu naqaan ayaanu ka hadalnaa oo waxaanu aragnay ayaanu ka marag furnaa, idinkuna maragga iyaga ma aqbashaan. haddaan wixii dunida idiin sheegay oo aad rumaysan weydeen, sidee baad u rumaysanaysaan haddaan waxa jannada idiin sheego? ninna jannada kor uma tegin, kii jannada ka soo degay maahee, waana wiilka aadanaha oo jannada jooga. sidii muuse abeesadii kor ugu qaaday cidlada, sidaasoo kale wiilka aadanaha waa in kor loo qaado, in mid kastoo isaga rumaystaa uu lahaado nolosha weligeed ah. aamiin. caaw waxa waaye waa su-aal da'weynu madaxa daalinaysa. dhalasho labaad, mar kale inaad dhalataa. sida aan qisada ka dhex aragnay, laakiin bal horta aan fiirino u gudagalno qisada. waxaad nooga bilowdaa Nicodemus yaa waaye. ninkan yiri horta sideen dhalashada labaad ku wareeray. horta marka aniga camal waa malaynaa. horta hoobay qisada waxay ku socotaa sidaa noo sheegtay ama kitaabku noo sheegaya ninkan Nicodemus la yiraahdo. ninkan ada hadda noo sheega waa nin wadaade oo caalime farisiinta ka mid ahaa Yuhuuda, culimada Yuhuuda oo aqoonta diinta yaqaano ka mid ahaa. Nicodemus marka ninkaasuu ahaa, wuxuu kaloo ahaa taliyo u ahaa, sida aayadda koowaad ay leedahay Yuhuuda ayuu taliyo u ahaa, oo nin wuxuu ahaa laga dambeeyo. kitaabkan gaar ahaan injiilkan Yuuxana 3 mar uu ku soo arooray ninkan Nicodemus. cutubkan hadda 3 oo hadda aan qisadiis ka hadlayno iyo cutubka 7 mar oo saraakiil ayaa waxaa loo diray Masiixa loo diray inay soo qabtaan. saraakiishii markay Masiixa arkeen waxyaabaha uu sameynaa iyo sida uu hadlayo hadalladiisa yaab kale way soo laabteen, farisiintii u yimaadeen. marka Nicodemus ka mid ahaa farisiinta. asaga markaan kadib ay ahayd markuu Masiixa arkay kadib waaye. Nicodemus ka mid ahaa saraakiishii markuu xidhay ninka soo u hadlay wax u hadlay macnaha maan arkin. farisiintii markuu ku xanaaqeen niman wadaadday ahaayeen culimada oo ka soo horjeeda Masiixa. Nicodemus markaas wuxuu ku jiray culimada farisiinta, wuxuu dhahay marka sharcigeena ma xukumanin haddii aan lagu arkin isagoo wax xun sameynaa. uu difaacay Masiixu difaacay. markaas waa marka kale oo labaad waaye oo kitaabku ku soo aroor. marka 3 waa cutubka 19 waa aaskii Masiixa markii Yuusufkii reer Arimataya markii uu taliyihii Roomaanka uu tagay Pilatus uu meydkii Masiixa uu ka codsanayay ayuu la socday. oo wuxuu ka mid ahaa dadkii aaskii meydka Masiixa weliba asaga qarashu geliyay oo waxaa ku qoran kitaabka inuu malmal iyo cuud meydka la mariyo uu soo gaday. marka Nicodemus waa ninkaas
يعني قيبهاس ayaa kitaabka quduuska looga soo qaatay saddex mar ayaa lagu sheegay Nicodemus marka shakhsiyad ahaan marka aad fiirisid ninkan nin wadaad uu ahaa oo culimada farisiinta kamid ahaa laakiin nin shakhsi ahaan nin wuxuu ahaa muxtarim oo ixtiraam loo ahaa sida kitaabka macnaha nin wuxuu ku sheegayaa inuu ahaa taliye yahuudi inuu ahaa hase yeeshee inuu ahaa nin muxtarim inuu ahaa oo masiixa macnaha ula socday si hoose ya hadda marka wadaad farisi anuu ahaa farisiyiintana waxa waaye dad ku dheer diinta oo culimo oo si fiican u bartay aad farisiyiintana sida kitaabka ku cad inta badan way ka soo horjeedi jireen masiixa hata culimada uu canaanan jiray kamid ahaayeen marka ninkan Nicodemus habeenku u yimid masiixa sida meesha ku cad farisiyiinta marka waa wadaadadeenoo kale ahaayeen hadda oo Soomaalideena lama ogola qof masiixi macnaha qof la hadlo ama u tago sidaasoo kale masiixa waxay u arkayeen ayaga nin bidca keenay waxay u arkayeen inaan lala macaamilin ninkan marka sida meesha ka muuqato habeenimo marka usoo dhuuntay masiixa u yimid asagoo sumcadiisa iyo jagadiisa ilaalinayo si aan masiixa macnaha oo kulay waxaa ka muuqata meesha inuu ka xishoonayo inuu si babliga masiixa ugu yimaado habeenimo marka usoo dhuntay gudahan niyadiisana wuu ka ogaa mucjisooyinka masiixa sameynaya sida hadda meesha ku qoran inuu samayn karin qof caadi sidaas ayuu ugu yimid waxaan ka helay marka weliba aan ka helay aniga sida ixtiraam kale uu u dhahay ninkan nin caalim u ahaa masiixa uu iska sirraysay waayo wuxuu dhahay macallim mow ereygaas u isticmaalay waan ognahu dhahay in xagga ilaahay ka timid waayo qofaan xagga ilaahay ka imaan mucjisooyinka ma samayn karo aad iyo aad kadibna inta kale waa masiixa asagaa sii sheega adigaa inta kale noo faahfaahinaysay runtii yani Nicodemus nin wax bartuu ahaa masalan oo diinta yaqaano waxaa ka baran karnaa in si kasto caqli u leedahay waxbarasho u taqaanid waa ina masiixa ugu nimaanaa maskax iyo qalbi furan ya si aan wax uga barno nacam haddii kale masiixa falsafad iyo caqli iyo diin ugama imaan karsid laakiin masiixa wuxuu u baahan yahay qof is-hoosaysiyo uu u yimaado sida ninkaas oo kale inuu wax ka barto nuurow ninkan markuu u yimid masiixa wuxuu u sheegay wuxuu yiri macallimo waanu ognahay inaad tahay macallin ka yimid ilaah waayo ninna ma samayn kara calaamooyinka aad samaynaysaa jawaabta masiixa marka ninkan ma weydiin moogtahay wuu fahmay laakiin masiixa wuxuu yiri qof haddaanu mar kale dhalan boqortooyada ilaah arki kari maayo yani wuxuu uga sheekeynaya wuxuu u sheegay yani waxyaaluhu samaynayo only qof ilaah ka yimid inuu sameeyo laakiin masiixa ninka wuxuu u sheegayay qof haddaanu mar kale dhalan boqortooyada ilaah ma geli karo ma arki karo marka hore yiri mogtahay Nicodemus wuxuu ku yiri sideebaa nin mar kale u dhalan karaa isagoo duq ah su-aasha weynu meesha taala saas waay masiixa wuxuu u fasirayaa umuuraha boqortooyada ilaah Nicodemus wuxuu la yaaban yahay uu leeyahay qof siduu mar kale u dhalan karaa uurka hooyadiis ma ku noqonaa mar kale because Nicodemus wuxuu ka fikirayaa jir ahaan uu ka fikirayaa laakiin masiixa muxuu ku yiri ninkan wuxuu leeyahay hooyadiis mar kale intuu caloosheeda galo uu ka soo baxayaa ciise baa ugu jawaabay runtii waxaan kugu leeyahay qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruux boqortooyada ilaah geli kari maayo horta run ahaantii ilaah waa ruux boqortooyada ilaahna iyo jannada waa ruuxiyan waaye qof hadduu jir ka dhasho waa jiruu yiri waxa ruuxa ka dhashaa waa ruuxuu dhahay waxa jirka ka dhashaana waa jirkan carro ayuu ka samaysmay oo laga sameeyey muhiimadda waa ruuxa qof aayad waxaan soo xasuustay oo ku jirta Yuxanna 1 waxay leedahay
waa yuxanaha koowaad yuxana cutubka koowaad aayadda 12 laakiin in alla intii aqbashay wuxuu siiyey caruur ay ku noqdaan amar ay ku noqdaan caruurta ilaah kuwaas waa kuwii magaciisa rumaystay oo aan ka dhalan dhiigga ama doonistii jirka ama dad doonistiis laakiin waxay ka dhasheen doonista ilaah aayadan iyo tan way isku xirantahay qof haddaanu mar kale dhalan inta waxay noo sheegaysaa siduu qofka mar kale u dhalan lahaa in alla intii asaga aqbashay wuxuu siiyey amar ay ku noqdaan caruurta ilaah kuwaas kama dhalanin hooyo iyo aabbe isku tagay laakiin ilaahay ka dhasheen ruuxda ilaahay ka dhasheen inta marka uu ku fasirayaa in rabbiga uu wuxuu ku leeyahay qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruux boqortooyada ilaah arki kari maayo maba arki karo gelitaan hataa iska dhaafin meeshan biyaha xoogaa waa lagu murma qaar waxay dhahaan baptismka waaye laakiin waa ereyga ilaah iyo ruuxa because haddaan fiirino butrus koowaad cutubka koowaad aayadda 23 idinka mar kale laydinkuma dhalin abuur baaba ayuu leeyahay moogta laakiinse waxaa laydinku dhalay abuur aan baaba'ayn oo ah ereyga ilaah oo nool oo waara marka rabbiga hadda wuxuu leeyahay marka waa inaa ruuxa ilaah iyo biyo ah ka dhalataa ereyga ilaah biyo waaye moogta xataa efficient haddaan fiirin wuuna daahiriyaa marka laakiin ninkan inkastoo ugu sheekaynayo waxyaalaha jirka ma fahansano hadhow waan arkaynaa marka masiixu wuxuu leeyahay ha la yaabin haddaan ku leeyahay waa inaad mar kale dhalataa dabayshu way u dhacdaa meeshay doonto waxaadna maqashaa xiinkeeda laakiin ma ogid meeshay ka timaado iyo meeshay u dhacdo waa sidaasoo kale qof kasta oo ruuxa ka dhasha hadda fiiri dabayl camal waa yani waxa waaye mataqaanaa dabaysha hadda xiinkeeda maqalnaa waa ku neebsanaa laakiin ma aragno sidaasoo kale qofka markuu uu ruuxa ka dhasho waxaan arki doonaa actionkiisa isbedelada ku dhaco iyo siduu yahay ayaan arkaynaa oo la dareemayo oo adiga aad dareemi karto isbedelka kugu dhacay iyo sida aad tahay laakiin physical ahaan loo arkayo laakiin physical wax loo arkayo ma aha taasaa meeshan ka muuqata wuxuu leeyahay waa sidaasoo kale qof kasta oo ruuxa ka dhasha nicodemus ayaa u jawaabay oo ku yiri sideebay waxyaalahaas u noqon karaan markaasaa ciise u jawaabay oo ku yiri ma waxaad tahay macallinka israa'iil oo aadan weliba waxyaalahan garanayn yacni ninkan cilmiyuu bartay aqoonuu yaqaanay kitaabkuu yaqaanay laakiin ma uusan garanaynin waxyaabaha ruuxiga ah ama gelidda boqortooyada ilaah marka adaa noo sii wadaayo aad iyo aad waa runtaa hoobay aad umahadsan tahay macnaha marka hadda qaybtan hadda ugu dambeyso waxaan soo aragnay hadda oo adiga aana hadda macnaha noo faahfaahisay ninkan Nicodemus macnaha dhalashada labaad uu ku wareeray masiixan uu sheegay dhalashada labaad inay tahay wax ruuxiye oo wax jir ahaan aysan ahayn inay tahay wax oo wixii ruuxa ka dhashan oo ruuxiya wixii jirka ka dhashan oo jir ada hadda noo faahfaahay sida lagu heli karo dhalashada labaad qaybtan hadda ugu dambeyso aniga hadda ay soo dhiibtay inaan noo faahfaahiyo waa ilaa iyo 12 ilaa iyo 15 macnaha wuxuu ka hadlaysaa masiixa wuxuu dhahay adaba hadda noo sheegay wuxuu dhahay waxyaabihii dunida uu tusaale usoo qaadanayay maadaama uu ilaahay ruux yahay waxyaabaha annaga aan fahmi karno wax noogu fasiraa dhalashada labaad masiixa wuxuu ugu fasiray sida la yaqaano Nicodemus wuu fahmi waayay marka masiixa wuxuu dhahay haddaan wixii dunida idiin sheego aad fahmi weyseen sidee u rumaysanaysaan wax jannada haddaan idiin sheego waayo masiixa jannadu ka yimid samada ayuu ka yimid carshiga ilaahu ka yimid waa ereyga ilaah marka wuxuu dhahay wuxuu noogu sheegaya hab masaal ayuu noogu sheegaya si aan u garano wuu faahfaahina marka wuxuu leeyahay masiixa meeshan horta wuxuu ku cadaynaa qofna jannada inuu kor u tagin
oo carshiga ilaahay qofna uusan aadi karin ilaa kii ka yimid maahan waana asaga waa aayadda 13 wuxuu leeyahay nina jannada kor uma tegin kii jannada ka soo degay maahan waana wiilka aadanaha oo jannada jooga fiiriya soo markaas meesha asoo la joogo Nicodemus oo haddana wuxuu dhahay wiilka aadanaha oo jannada jooga kaas waay kan ka yimid oo haddana hadda jannada jooga waayo ereyga ilaahay waxa waaye limit dhan ma laha ilaahay hadalkiisa limit ma laha markuu masiixa dunida jooga haddana xaggan uu joogay marka tusaalaha marka wuxuu leeyahay nabi muuse waqtigii uu tusaale u soo qaadanay Nicodemus uu yaqaan nin caalim oo ah kitaabka Tawreed yaqaano kitaabka Tawreed waxa ku qoran inuu nabi muuse waqtigii reer bani Israa'iil ay dambaabeen in abeesooyin uu ilaahay u soo diray oo lagu halaagay dad badan dhintay marka dadkii marka way cabaadeen Muuse marka ilaahay u bari ilaahay marka wuxuu dhahay abeeso naxaas ka samee ee ul bir macnaha meel taalo u taag abeesadaas marka waxa lagu amray qofkii fiiriya abeesadaas inuu noolaanayo marka abeesada qaninta inuu dhimanayn masiixa marka wuxuu soo xasuusinaa Nicodemus wixii uu yaqaan cilmiga uu yaqaan oo kala hadla wuxuu dhahay marka aayadda 14 wuxuu dhahay sidii Muuse abeesadii kor ugu qaaday cilada sidaasoo kale waa in wiilka aadanaha kor loo qaado in mid kasto isaga rumaystaa uu lahaado nolosha weligeeda soo kor loo qaado macnaha salibka ama isku talaabta lagu qodbay masiixa marka isku talaabta marka lagu qodbo qofkii fiiriyo asaga oo isku talaabtaas ayaa badbaadada isku talaabtaas ayaa waxa laga helaa dhalashada labaad waxa laga helaa dhaay marka aad rumaysatid wixii ku dilay way abeesada way dilaysa dadka sunna lahayd dambiga waa sunta bini'aadanka disho oo dhimashada noo keentay masiixa marka wuxuu leeyahay sidaas oo kale ayaa sida abeesada kor loogu qaaday dadka oo loo dhahay qofka abeesada fiiri uu noolaanaya sidaas oo kale wuxuu dhahay wiilka aadanaha qofka eego inuu helayo nolosha weligeeda cajiib waay fiiri dadkan abeesayaala duurka ku cunaayay ul ayaa laga sameeyey wax u eg abeeso allo taagay marka caqliga bini'aadanka war ushaas haddaa fiiriso oo kor u fiiriso waa daawoobaysaa way dhimanayeen dad badan hadda yani qofka uu gadaal u raaco akhriyo numbers waayo malaynaa wuu arki karaa way ku baaba'een laakiin xal basiid ahaa loo sameeyey daaweyn iyo in abeesayaasha laga baabi'iyo waxaas dhan ma ahayn waxay ahayd qofkii fiiriya ushaas kor loo taagay qofkii fiiriya wuu badbaadayaa oo way ka joogsatay kuwii fiiriyey way abeesadii ma aysan cunin mana ay ku dhimaneen ilaahay u sheegay wayna rumaysteen waxyaalo simple ah waay waxyaalo basiid ah waay ma aha daawo u soo dejiyey iyo laakiin sambal wuxuu u ahaa masiixa oo imaanaya qof walba oo rumaysta isku tallaabta inuu dembiyadeenna ugu dhintay annaga dembiyadeenna ma dili doonaan because dembigaa wuxuu keenaa dhimasho dhimashadaas waxaa uga badbaadi karnaa marka uu dembiga inoo keenay oo xukun nagu dhacay uu yahay waqtigii aadan uu dembiga dunida soo galay waxa keliya oo uga badbaadi karno dhimashadaas iyo xukunkaas nagu dhacay oo dembiga noo keenay waa fiirinta masiixa lagu qadbay isku tallaabta aad waa in asaga eegno hadda waxaad tiri mogtaa waxyaaba simbale hadda kitaabka wuxuu dhahay mogtaa ilaahay wuxuu doortay waxyaabaha la fududaysto inuu nagu badbaadiyo isku tallaabta waxyaaba fudud oo dadka ay waxay la tahay waxaan waa maxay macnaha waxaan sidee loogu badbaadaya qof isku tallaab macnaha ku qodban laakiin ilaahay wuxuu doortay dadka aragtidooda marka ilaahay waxaan soo xasuusanaa mar walba waxay ku leeyihiin ma nin lagu qodbay isku tallaaba aad aaminaysaan ama caabudaysaan laakiin that is the xalka uu ilaahay u sameeyey dhimashadan ruuxiga ah oo ku timid dembiga miciyuu leeyahay wax qaniinmicida dembiga waa dhimasho saasoo kale abeesaa qaniinaysa laakiin waxay uga badbaadeen markay fiiriyeen ushi oo sii tilmaamaysay masiixa imaanayo waa cajiib waana midda oo hadda masiixa leeyahay maba arki karo mana geli karo qofka haddaanu mar kale dhalan waa dhalashada waxa lagu helaayeen waa tan uu noo sheegay sida aan ku sheegnay also Yuhanna 1 uu dhahayo in alla intii asaga aqbashay waa ereyga ilaah masiixa Yuhanna waxa ku taalo ereyga ilaah oo jir soo qaatay oo na dhaximid marka waxa ku taalo aayadda 12 in alla intii asaga aqbashay
wuxuu siiyey amar ay ku noqdaan caruurta ilaah kuwaas kama dhalanin hooyo aabba israba laakiin waxay ka dhasheen ilaahay marka ilaah siduu ugu talagalay in dadka jirka ay ka dhashaan nin iyo naag isku tagay ayaa ruuxiyanna waxaa looga dhashaa oo qofka u dhalan karaa ruuxi ahaan ugu dhalan karaa marka uu masiixa aqbalo oo ah ereyga ilaah uu ka dhalan karaa exactly sida bini aadanka oo u dhasho nin iyo naag isku tagay ay uga dhashaan taas waa doonista dadka laakiin doonista ilaah waa inaan ruuxa ka dhalana haye marka waa noo soo gabagabeynaa hadda aad iyo aad u mahadsan tahay isla cutubkan hadda aayadda ugu dambeyso ayaa waxay leedahay 35 waxay leedahay aabbuhu wuu jecel yahay wiilka oo wax walba ayuu gacanta u geliyey fiiriya asagaa nolosha laga helaa aayad 36 waxay leedahay kii wiilka rumaystaa wuxuu leeyahay nolosha weligeeda kii aan wiilka rumaysanse nolosha ma arki doono laakiin caradii ilaah ayaa ku taal isaga waayo caradii ilaah maxay ku timid dembiga aadanaha marka waa xukun mar hore la xukumay because waxaa ku yaalo kitaabka horay ayaa dunida loo xukumay yani kii aqbalaa wuu noolaanayaa laakiin asaga xukun kale maba ahanba xukunkii hore dembiga ayuu ku dhex jiraa kaan asaga ogolaanay marka dhegeystayaasha hadda macnaha barnaamijkeena la socdo dhegeysanayo waxaan usoo bandhigaynaa noloshaas sababta aan u wacdinayno oo aan ereyada ilaahay aan dadka aan ula wadaagayno aan kula wadaagayno walaalayaal waa in aad ka badbaadaan xukunkaas waa in aad u timaadaan nolosha weligeeda kitaabka quduuska wuxuu leeyahay qofna ma geli karo mana arki karo boqortooyada ilaah ilaa iyo masiixa aad u timaadid maahane walaal marka waxaan kugu waaninaynaa inaad kitaabka quduuska akhrisatid inaad baratid masiixa iyo inaad u timaadid nolosha weligeeda runtii annaga waa soo gabagabaysay laakiin waa inaan fahanaa masiixiyadda inay ka gadisan tahay diimaha kale aasaaska ama asalka masiixiyadda waxa waaye dhalasho labaad aakhiro iyo ilaah la joogidiisa iyo nolosha weligeed ah waa wax ruuxi ah jirka wuu dhammaadaa laakiin waxa istaagnaan doono oo ilaah weligii la jiri doono waa ruuxa oo weligiis nolosha weligeed ah uu ku heli karona waxa waaye aqbalidda masiixa ereyga ilaah markaas ayuu ruuxa ilaah ku heli doonaa marka mar kalaa tan ka hadlaynaa lianno tan waxa waaye aaday u xiiso badan tahay dhalashada labaad iyo in bini aadanka uusan jir kaliya ahayn uu ka imaaday ruuxa also ama uu yahay ruux marka dhegaystayaasheenna maanta waxaan leenahay kulan dambe waa anigoo ah hoob iyo ninkeeda oo nuura oo idin nabadgelyo masiixa idinla jirto